xaalad dhanka caafimaadka ayaa waxaa ka cabanaya shacabka ku nool degmada Warshiiq ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkani noo faahfaahinaya. Degmada Warshiiq oo ka mid ah degmooyinka xeebta leh ee ku yaal dalkeena Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka jira dhibaatooyin dhanka caafimaadka oo heysta bulshooyinka ku dhaqan degmadaasi. Xanuunada ka jira degmada Warshiiq ayaa waxaa ka mid ah cudurka shuban biyoodka oo hadda fara badan ku haya dadka ku nool tuulooyinka Kaabeega ku haya degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Warshiiq oo ku dhiisay aysan oolin daawooyinka lagu dabibi lahaa dadku u soo ridanayo xanuunka daacuun caloolaha ama shuban biyoodka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa dhibaatooyinka heysta dadka ku nool degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. ilaa iyo haddeer waxaa dhib ka jiro, aniga wax mushaar horta nama siiya. Okay, waxaa gurmad u sameynaa ama volunteer ah aniga iyo maaragtay tiimkaygii in tuulooyinkii aan u lugayno waxba gaari aan haysan marmar ay degmadana caawinta mooye. Mararka kale maxaa yeelay intuu maqan yahay baawarka uu guddoomiyaha ku socdo ma aragno, laakiin inta badan markuu na caawino tuulooyin iyo tuulooyin uu kala tegnaa tiimankeena qaababka loo shaqeeyo. Marka kabaa tuulooyinka kale iskaga lugayna, inta lugaynayna tuuladii waxaa ku dhimanaya dad aad u fara badan. Waxna daawo markaas aan daawooyinkii maalintii gurmad ahaan oo ku soo dhiibay hadda dhow daawooyinkii maalintii shubanadaas cusbadii maaragtay rinkarka ahayd iyo maaragtay faleboyin kale noo soo dhiibeen iyo tablet oo maaragtay diyaarayaas u roon oo shubanadaas ugu daaweeyo oo zinki ah waxaa noo soo dhiibay wasiirka caafimaadka ee gobolka. Mar dhow maaragtay intaasna muu soo caawinay mar uu yimid intuu arkay dhibaatada ka jirta degmada. Waxaa halkan micnaha joog jiray waxay shaqada ugu dambeysay 2015-tii waxaa halkan ka shaqay jiray hay-adda Interresos. Waxaa markii ugu dambeysay noola yar anaga waxay ku joogsatay shaqada waa gaab, waa xiran tahay shaqo xiran waaye. Sideedina dib noogu soo noqon cuduro badan oo aada u fara badan oo shuman biyoodka ay dad badan u dhinteen tuulooyinka degmada Warshiiq ma aragtay ka dhacay gadaasheeda cuduro badan oo micnaha ma aragtay lixda cudur dilaaga oo aada loogu baabaay isagana iyadana waa ka dhacday degmada Warshiiq. Waxaa ka dhacay cuduro lamid ah sida cuduro maaragtay haweenka uurayda ah maaragtay dhallinkooda markay foosha gaaraan dhibaatooyin badan oo dhiigbaxa inuu ku dhaco tuulooyinka degmadaba waa ka dhacday. Degmada Warshiiq oo kaliya ma aha dhibaatooyinka dhanka caafimaadka degmooyinka ay ka jiraan, waxaa ka mid ah degmada Cadalaha oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyadana ay ka jiraan dhibaatooyin dhanka caafimaadka iyadoo dadka ku nool degmada Cadalaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe loo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.